rabaa een waa aragteen mo miswaar oo hooyadii dahab gudoonsiinayso marka miswaar maxay gudoonsiisay hooyadii een waxa rabaa waxay gudoonsiisay inaan idin sheego waxay gudoonsiisay gaari waxa laga yaabaa adinku weli moqto iska dib badan tiine gaarigii aawa inaad dhaadiin laakiin gaarigii ma soo qaadi laheen waa inta ma keeni laheen maxaa leedahay hooyada waa ku jeclaa diidaasna waa la arki doonaa gaarigaas rasiidkaas wax kasta insha allah waxaan rabaa video qurux badan aa hooyada gudoonsii oo li arkaa tuubo yacni meel isbeshal aana ku gudoonsiinaa rabaa urdomiyay qabata
iyo magaal kashite ashi muduge magaal kashite this is wall magaal kashite ashi muduge magaal kashite aga muqdisho magaal kashite ashi muduge magaal kashite this is wall magaal kashite walaal mahali magaal kashite aga muqdisho magaal kashite ashi muduge magaal kashite this is wall magaal kashite ashi muduge magaal kashite aga muqdisho magaal kashite ashi muduge magaal kashite this is wall magaal kashite walaal mahali magaal kashite qiimo badan soo faraxsantiin waqtigaasi seen aniga sidoo kale waxa u mahad celinaya dhamaan ummada Soomaaliyeed ee ku banaanka taagan ee aad ugu xumaa soo galeysiin waana nin jecel qalbiga idinka jecelahay.